waxaan u mahadnaqayaa ilaahay shukrinaga ilaahay waxba ka horaysiin maayo ilaahay cadawgii inaga raray ee inaga oo walaala ah oo tol isu keenay oo maanta isku tashanayna mahadda ilaahay baa iska leh alxamdulillaahi rabbil caalamiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baan u xamdinaqayna inta markaan waa xamdinaqa ka gudbo waxaan salaamayaa ismada madaxweynaha guddoomiyaha baarlamaanka wasiirada haddii ilaahay kuu rooyahay cuqaasha cid kasta oo manzuulah salaantaasaan gaadhsiinayaa bahda saxaafadda dhallinyarada cid kasta salaantaasaan gaadhsiinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halka kan waxaa ka muuqda wax aad iyo aad qiimo u leh waxaan xusuustaa berigii biyo dhaamiskii abaartii inoogu dambaysay abaaraha baan halkan u imi gobolka inaan biyo dhaamis iyo biyo wax ka helo nin la odhan jiray jinac baa waardiye ah loo qaybiyey oon xishoon markaasaan ku yidhi war qorax baanu taaganahay nasiida wuxuu yidhi berigii caynaba aad haysateen baan geela celin jiray anoo wiil yara markaasaa waxaa lay odhan jiray buu yidhi inta geela dhulbahantay ka baxayo caynaba halkaa geela ku celi markaan hal iga soo baxsatana shan baa laygu dhufan jiray walle qoraxdii aan taagnaan jiray in badan waa taagnaanaysaa buu igu yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii alla iga kaxeeyey oo aana qoraxdii taagnaanay taas waa ku mahadnaqaya waxay ila tahay ciidankeenna halka inoo fadhiya ee koofiyadda cas ka muuqato waa la waaniyey waana intii hore ugu filan waxaan leeyahay ciidanka kelihii wax qaban maayo magaaladeenna gobolkeenna wax badan baa ka jira rasaas layska ridayaa ka jira wax badan bay leedahay waynu wada ognahay inaynu wada guntanno cuqaasha guntato simadu guntadaan wasiiradu guntadaan madaxweynuhu guntado cid kasta guntataa loo baahay guntigaasaa inaga dhexeeya saasaynu nabad ku helaynaa waad ogtihiin maandheydka waxaanu idiin siinaynaa waxaa laala wixii qabri wata ka wada iyo ka cabayaba sharci baad u leedihi maandheyd baanu idiin siinay waad u fasaxan tihiin wiilkayga haddaad ku aragtaan halkaas ka toogta oo idiin sheegto yuusuf xaaji maxamuud baa la yidhahdaa hadduu yaa yuusuf xaaji maxamuud baa lahay halkaas salaanta axmed kaga dhufta fasax buu idiin oo qabri wato fasax baa u tihi mana rabo inaan ku sii dheeraado waxaan keliya oo odhan lahaa galabta gurigan yaa garanaya kaan ayaa garanaya goshaa ka soo jeeda waxaan ka aaminsanahay waa meeshii dhulbahante laga layn jiray weeye gurigaa iyo halkaa waa meeshii dhulbahante laga layn jiray weeye waa xaqiiqa taasi waxay xaqiiq ku tahay 8 bilood ama 9 bilood oo dagaalku socday oo fawdada cid walba soo dhex geli lahayd laascanood miyaa cid lagu dilay aan loo bareerin oo ah dagaalkii halkaa ka socday miyaa lagu dilay miyaa madaxa laynoo soo duubtay waa xaqiiqa labadaa guri baa laynaga dili jiray dhallinyaradan lala dardaarmay waxaan xusuusinayaa asaagiin kuwa maqan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay u dhinteen maxaa la doonayey waxaynu doonaynay xornimo iyo inaynu isxukunno soomaaha kuwii shalay laydu meeshii shalay laydu ku xukumaya idinkaa maanta xukumaya dowlad ka ah idinkaa nabadgelyadii u qaabilsan ninka wax samaynayaa waa inuu xusuustaa shalay maxaa jiray hawshan aad hayso maxaa loo soo maray miyaa lagu tacadiyayaa mise waa la wanaajinayaa waxaa laydinka rabaa kuwii aynu meesha ka saarnay oo ka erinay wixii ay samayn jireen wax ka bedelan baa laydinka doonayaa tan haddeer maandheydka laydiin siiyey dee maandheyd waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabada ku dhufanina yaa laakiin kii khaldan oo khalad ku jira oo amarka qaadan waaya oo shaqadiinna idinku tixgelin waaya waxa aad u geysataan laydinma haysto waxaad u geysataan laydinma haysto inta kale mas-uul baad u tihiin oo sidii odaygii muxuuahaa guddoomiyihii xisbiga muxuu ahaa baarlamaanku uu sheegayey dadkan idinkaa mas-uul u ah marka korka laga yimaado hoosta idinkaa mas-uul u ah oo ilaalintooda iyo amnigooda mas-uul ka ah idinkaanu rabnaa halkaa inaanu idinku fadhfadhiisanno aanan dib uga biqin guryaha markaanu aadayno laakiin idinka inaanu idinka baqno dee maaha oonaad haddaad gooladaa martay ar maxamed kugu dhuftaa taa waxaan uga jeedaa waxaan wixii aynu uga soo marnay
يا وحي ينقول كل فيا إنه قرانا إنه وح كبدلا إنها لط ما عدنا بكون العلنية وح كبدلا أو كغروح بدن أو كونا عكسنا لط ما عدنا إلا لي ما دعدي وح جيسته أو مقالة اللي بعثي سي لوه اللي دون السيستم كي يا مامل كي يا هوش اللي قمان لها أول جوتشرو إذا كنا عدنا يروتين وحنا ما نيا عد كوكو بدن إذا كان ليدين شيء دينيا أنا أقول وحبا أوران ما يو أضيع شيء يو محن كل هذا كوا هنا جنب مكان وهذا ميرا هنا قد دعوانا يا وحبا أوران ما يو وأيو يرام بفيدنا وحبا هاي فرن أنا قاعد أسكت تاجن يلا إذا ما ندري بنو تاجنا وأيو وحنا نوصل مره بنوجنا عيار إنه قمت شوك تمان طير إنه هلكن تاجنا شن كل لحكون ونبي هنا جقفتها وقت بدن علم بدن عقل بدن بينه كبر هنا إنه قمها وحفظوا إنه قمها وحي لشيء اسمه حكومة كران وهذا ما يسوونه اسمه حكومة معد بين لا تشوكته يا لكن هنا إنه واحد قروح حنا على الدولة يا واحد قروح بدنا هذان وعد ولا بقى من تو لبا هي صد سنة قبل كأنه واحد سبيوت إيريا ميل الدون كل جدا دعية بحرات دجن شباب الله يدو عين يدروايا يا واحد كبوا بعد دجن تاسع على الدولة يا إنه نبدله أنا قد ديار بانون هاي وأوتاجن هاي وإذا كجرب تاجن هاي ما ملكانو كجرب تاجن هاي حبين يا مارن ترى نكسر حن ما إنه مرة من وحي يتعب كي قلين وخساره به آدي آد بعد ما هالسنتين شغل وروح بضم بانو ذيك الدورة هذي راح يدمو الله يا مدوح حنو تشيدين يا عيدا كاصلاح انت قبل كا مدنا وحنو تشيدين يا عقاش ايضا ماشي تك تاجن قضايا شوا يو ان مسؤولين تا نمنك حسلينتا والله لا هلاي أنا جو حنون ورنا يا قبل كان كوي دنتي يا كوا دعوة يا وح الله الجميع نمنك اللي دون يا إني أصلاحيان ومسؤولية دفوشن تاي وإذنك هاي صور كنا دلني يرو رجع تعب كودي نمنك الله على صاري وإذنك واجب كينا سيدة تهينا دو قدتان وحي عرقلة إذن كجاي مادة داتكا إيا هوشا لإذن دري أنقونا وإذن كبر برتاقنا إذن كنا أمر بادو هاي ستان وانا إذن فصحنا تاهل كاسين كيو قد بيا هالكا واحا هالكا واحا كسلابة يا دولدة إسمودة لغانكا أدولا يكورو يا شراكيشا عيدانكا وحقراتكا هالكا نيكا سلابة يا واحا كو سلابة يا سلامة إسلامكا ميلة شوغان برهيري إسسي وليو قبل ما الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيدا ماذا هل كان قد تلياشا يسراكيشا ويشا تشوغا وحانو سينا عطبادا عيدا كا وحانو كوري تشينا ولينا هاي قبل كا ما انت حسلين تيسا وارقي اللوغو طلق لينا حسليا انا قولا والله شقينا وحي كينانا ليفيو ربا وحانو لينا هاي آدي آدبا يولي تاقر سنة هاي وحانو قرب تاقرنا هاي وحانو لينا هاي نكي نقوري مادرة وعلى قصة إحنا هدان عقال هاي يهدان السمان هاي سمان بحيس كي ريبيا ما هدى بديد ما أنت قربا قبل كنو قدن بيسي وانو صدح يصدق آخي صدح بحرو يرير بان لغوي بمبوي كاي قرادة دي ناسي دي صدح بمبوي يرير ولي قرادة دي ناسي دو قلاحا كياني تي إلهي تنو ما أنت ينو كبدري هدي حكم تهاي هدي ثلاثة يدي دولو تهايبا ساكي نكاس معمولن ما هدى هرطة إلهي بيسكالي mar labaad go'aanka xal hadalku hana yaraado xana laga garto go'aanka uqaash hor ku dhawaaqday ee ninka atawga ee daalinka ee dal iyo dadba baabiye hadda inta habeen walba dhiga shumayo gacan bira ku qabanaysan waanu gacan furantihiin waanu madax banaantihiin wax laala waxaad gaartiisa la idin maraa qodobka labaad haddeedan ilaahay ka biqiro ku xidnaan oo aydan labada garab malaa'ig baa ka tagay ilaahay ku xidnaan waxba noo qaban maysaan nabadgelyada ma wada inaad mas'uul ka tihiin gobolkaas aad mas'uul aad ka tihiin nabadgelyadooda iyo noloshooda xil inaad iska saartaan ciidankii haddaad tihiin nabadgelyada xil iska saara waa la dardaarmay wax allaale wixii xumaan wada ee qas inagu wada halkaa waxay laga dhintay 3,000 oo nin 3,000 oo horena waa ka horreysay meel kastaa ku dhimatay sidii loo dilay maanta waxaa la doonayaa inaad nabadgelisaan ummadiinni oo badbaadisaan oo ka saartaan godkay ku jirtaan dhexda u xidhataan ilaahayna xil saarataan بس إله لو قب قضان بس حلا ليس دولتي يا مامل كينين عادستان
adeeg mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay